kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaartaha wada naga daawanaysaay daawadeel ku soo dhawaada barnaamijkeeni dood wadaag oo ah barnaamijka ay inoo soo abaabulaan islamarkaana isku soo dibaridaan dhallinyarada somalilandarka ah ee ku barbaartay amaba ku kortay wadankan ingiriiska iyo qeybaha kale ee qaaradda yurub. barnaamijkan ayaa waxa uu yahay xalqadii saddexaad ee ay dhallinyaradu halkan ay kusoo bandhigaan iyadoo wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta somalilan telefishinka qaar xaruntiisa magaalada london gaar ahaan iyo qeybta dibaddu aan fursad aada u ballaaran aanu siinay dhallinyaradeenna ku kortay qurbaha ee luuqadda soomaaliga laga yaaba inay ku adag tahay in ay luuqadaha ay garanayaan marka ay ku doodaan islamarkaana telefishinka qaranka lafaantiisa ay ka baxaan. tallaabadan ayaa waxa ay tahay in lagu dhiirageliyo dhallinyaradeenna doonaysa inay wadankooda horumarkiisa iyo dhinac walba ay ka qeyb qaataan. nasiib wanaag, halkan u k waxaa degan boqolaal kun oo dhallinyaro ah oo reer somalilan ah oo dhammaantood nolosha horumar aada u ballaaran ka gaaray ilaa ka gaaray cilmiyada noocyadooda kala duwan oo dhan bartay injineero, professoro, dhakhaatiir, macalimiin, shaqaale caadiya, dhallinyaradaasoo gaarisa kumaan kun kor u dhaafay. haddaba dhallinyaradaasi ayaa wacyi fara badan la ajligiis ay ku adkaatay in ay luuqadoodii soomaaliga sidan aan anigu uga hadlayo ama aad idinkuuga hadlaysaan dhacday inaanay sidii la rabay aanay u baran, balse luuqadda ay yaqaanaan ay tahay luuqadda ay ku dhasheen ama wadankan Britain. haddaba dhallinyaradaas oo isku duuban ayaa waxa aanu siinay fursad bal in ay ka doodaan islamarkaana ay shacabigooda ay tusaan sida ay doonayaan wadankooda inay uga qeyb qaataan iyaga oo hablo iyo inamaba leh. ayaa waxa ay markaa halkan kusoo diyaariyaan laba barnaamij bishii amaba labadii weegba hal barnaamij. barnaamijyadaas ayaa waxa ay yihiin dooda marka ay soo diyaariyaan oo ay amaba ha ahaato nolosha halkan ay ku jiraan ama ha ahaato waxa ay dalkoodii hooyay Soomaaliland ay u qaban karaan. runtiina waxaan halkan hambalyihii bogaad inuga soo jeedinayaa dhallinyarada, waalidiintood, saaxiibadood oo barnaamijkan runtii hirgeliya islamarkaana si hufan oo qurux badan haatan uu u bilaabmay. toddobaadadii hore ayay waxay kusoo bandhigeen waxyaaba aada u fara badan oo ay ka mid tahay su-aalaha isweydiiyeen maxaa adiga oo wadamadan UK amaba wadamadan Yurub jooga maxaa dalkaagii hooya aada u tari kartaa, iyagoo ay doodaha ay kasoo qeyb galeen dhallinyaro iyaguna wadankii tegay oo ama dhinaca isbitaalada caawiyey. marka runtii dhiirigelin aada u fara badan bay oo ahayd in platformna ay ka helaan qarankooda la dhageysto, la tixgeliyo iyadoo aan lagu takooreynin luuqadii baanaydun aqoonin. macnaheedu markaa daawadayaal waxa uu yahay in aan dhallinyaradeenna wadamadan hore u maray ku kortay in aynu soo dhaweyno islamarkaana bal fikradahooda iyo sida u fakerayaan iyo sida ay doonayaan in wadankooda ay u caawiyaan aan dhageysano. haddii aad waali tahay, degan tahay wadankan boqortooyada ingiriiska, inantaadu ama inankaagu aad ku tuhmayso inay wadankeedii ay jeceshahay ama wadankiisa uu jecel yahay balse uu hore u waayey meel uu fikirkiisa iyo taladiisa kusoo jeediyo, wargeli telefishinka qaranka Soomaaliland anigoo ah wariye Dalmar baad ila soo xiriiri kartaan si aan dhallinyaradan aan isugu wada xidhnay dhammaanteen. waalidiintana waxaan ka codsanaynaa in dhallinyarada ay ku dhiirageliyaan in ay dalka doodihiisa iyo horumarkiisa ay ka qeyb qaataan. gacmo furan ayaanay dhallinyaradu idinku soo dhaweyneysaa barnaamijkan daadihinaysaed imika waqtigan iga dambeyn doonta. haddaba mawduucan ayaa waxaan jecelahay toddobaad walba inaan idiin sii sharaxo si aad u fahantaan maadaama ay luuqada ingiliishkada walow uu gruubkan ay ka duwanyihin gruubkii hore oo ay luuqada soomaaliga iyo ingiliishka labadaba ay ku wada hadlayaan, balse haddaba qodobada ay ka wada hadlayaan ayaa waxa ay tahay maxaase faa-iidada uu u leeyahay afka soomaaligu in ay bartaan, iyagoo aada moodaha waqtigan xaadirka markii waalidiintu ay ku dili jireen ay odhan jireen barta afkiina, inay hadda markii ay waaweynaadeen ee ay ogaadeen inay Soomaaliland ay ka yimaadeen dalkoodiina inay rabaan ay caawiyaan luuqadii aanay qaarkood si fiican u baran ee hadda waxa ay isweydiiyeen dhallinyaradani maxaad u aragtaan faa-iidada uu leeyahay luuqadu in afka soomaaliga la barto, sababtoo ah guryaha marka la joogo runtii afka soomaaliga lagu wada hadlaa laakiin si badan waalidiinta iyo isuma fahmaan iyo dhallinyaradu. sidoo kale waxa ay ka doodeen waxaad arkaysaa bay yidhaahdeen waalidiin halkan joogay 30 sannadood 40 sannadood oo weli u baahan turjumaan, taasi oo luuqada ingiriisida aan baranayn. marka dhallinyaradan oo ah dad aada u caqli badan ayaa waxa ay doodahooda ay kusoo bandhigeen waxay xal u arkaan. waxaana jecelahay inaan si fiican aad u dhuuxdaan islamarkaana aydun ka bogataan barnaamijyada aan kasoo diyaarinayno magaalada London, halkaasoo istuudiyaha ay ugu soo booqdaan koox dhallinyaro ah oo marmarka qaar ilaa 10 bay gaaraan. runtiina waa dhiig cusub oo shacabka usoo kordhay, waxaana runtii aan idinku bashaaraynaynaa anigana farxad aada ay gelisay markaan arkay dhallinyaradii wadankan ku kortay
ودوني ودن كودي هوية إن وحق بتان إن أي جنريشن ككل أي بدلان إن أي هرمر كقرن كأي كشقيان إن كقيب قاتان اسمها الدلك إن تبرعات سميان إن أي فن ريسين أسميان أقوامها إن لن يردني أو رنتي أبحي أو كعي ودائما كدد وين قفكم مرادو شيء لا تنسن وكوي هي قاركود يعني ما قفير يعني مرقع عصب قرن كأصاب بحي مركا والدين توحن وبشارين إن أي تران دد إذن بدلي opposition keenii la wareegay oo doonaya inay wadankooda horumarkiis iyo in horkiisa ay ka shaqeeyaan idinkuna aad iyo aad u dhiirigeliya sidii hore aan idin ku sheegay waad dhalinyarada waad nagu soo xiri kartaan si ay doodaha uga qayb qaataan isla markaana xitaa goobahooda aan ku booqano haddana bal waxaan inoo kala baxayaa mowduuca maanta oo ay dhalinyaradu ay ka doodayaan luqadda afka soomaaliga iyo faa'iidada ay u leedahay qofka muwaadinka ah ee qurbajooga si uu dalkiisa hooyo wax ugu qabto labada dhinac oo ku hadlayaan Soomaali iyo English labadaba sida ay daawasho u dhamaatinba. Welcome to Dod Wadaag, a show in cooperation with the Somaliland Ministry of Culture and National Guidance and Information. Hi, my name is Amina and I'm your host today and my co-host is Hamdi. To my right I have Hibak, Abdirsaq and Abdullah who are part of the panel. The topic we'll be discussing today is language. How important is it for us to learn Somali in order to take an active role in the Somali community? So, Abdirsaq, what would you say? Thank you very much for inviting us to be the panelists. I think the language is very important for every community. And as we are from Somaliland, our first language is Somali. So. Somali is better to educate and learn Somali language. Do you think it's important to know the language? Do you think it's an important aspect when it comes to our Somali identity? Yeah. Wherever you go and once someone ever see you, he will recognize that you are Somali or you are from Somaliland. And it's better you know your language and the culture where you're from. So it's very important. The language is like, when you are Somali, your first mother language is Somali, so it's better to prioritize that language has to be learned. Is Somali your first language? Somali is my first language, yeah. And you were born back? I was born in a Burma, Somaliland. Yeah. But I became here, I think, 10 years ago. So I speak Somali. I'm qualified Somali interpreter. Sometimes even I can speak Somali. So the language is very, very important for every community. So, and those who of us in the diaspora is the way the main challenge is. Yeah. Because we have, you can see many elderly and young generations who are not speaking their own language, Somali. And as an interpreter though, you must, you know, see how difficult it is for people to express themselves, not knowing the English language when you're translating for them from Somali into English. Yeah, I've been qualified interpreter for nearly 8 years now. I go different energies and course everywhere. And you can see many people who even can speak English very well and they've been here more for nearly 30 years, 40 years. Yeah. And on the other hand, you will see young generations who were born here who are not speaking Somali and their first language is English. So there's a double-edged thing. Yeah. Yeah. So that's the main challenges for the community. So and it's better to encourage and tell our community that our first language is better to be educated and learned. Okay, yeah. Thank you. Hibab, going to you, how important do you think language is for your Somali identity? So, salaam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Marku gohreysa. I probably knew about 20% of the Somali language. Like my Somali was quite poor a few years ago, and then when I joined the Somaliland community, that's when I realized how important it was, because for you to be able to express yourself, your thoughts, what you want to, like changes that you want to make within your community, it's difficult because they're less likely they could trust Karayan. So sometimes it comes from a point of view of making them feel comfortable to say, you know what, we can communicate on the same level. Yeah.
But then also I feel like growing up in this country, it's difficult to learn the Somali language and to understand the importance of it, because you don't really have any interactions that force you to have to speak Somali. Do you get it? And in normally in other cases, some people in their families, So do you think it's become less of an important, less of a priority for the diaspora to learn Somali language? Yeah, I would. And then also the other part of that is, when I came to this country, my mum was 27 years old. She had 7 kids. She needed to learn English. Do you get it? So the communication that I have with my mum till probably about a few years ago was a communication of me speaking English to her. So you, it's what the I've got for him to, and for her to learn English, so she can go to the shop, she can make communications with the Adam people without having to rely on us as individuals. But then but then there's other people that I know that speak really good Somali, but their parents don't speak a word of English. Somehow, so it's kind of like the battle of two sides, what is more important. So where does the responsibility lie? Who's responsible for making sure that, you know, the young people of in the diaspora actually learn the Somali language? Is it the parents or is it the community? I think to be honest, I used to think it's the responsibility of the parents, but then I started to realise that, like, what if there's a generation which is, for example, me 3 years ago having kids and not speaking Somali properly, how would I teach Arutaye Somali anok garanainin? Like, then the responsibility has to come from the community, because the community need to get involved and say, you know, madame, like a bit of a pandemic in terms of our community. Like, if you go to speak to someone at 18 years old, that grew up here, they probably don't speak Somali. Yeah, having said that, I do agree with you. I do also feel like maybe we should see that when it comes to the Somali language, it's, of course, some will say it's a parent's duty to teach their kids Somali. But I feel like the kids also need to have an inherent interest in learning, because a lot of times they feel like it's a chore, which is why they're like, oh, whatever, they don't really want to learn it. But if the parents show them the beauty of the language in Afkhen and Dalankhena, they're going to want to learn it because it's a beautiful thing. Yeah. That's what I think we've lost. Do you think that plays an impact? Yes, I think that does. But the reality is, if the community, like I was saying to you, like, people would be like to me, that's not bringing someone into the community. If the community, the parents, everybody was like, you know what? But there's no no one's giving you the opportunity in a question of Somali. So then how are you gonna better it? It's like reading. If you can't read, the only way you can get better at reading is if you practice. Practice, yeah. No, and even you can start talking English. And from that day of Somali, Markas, I think it starts from the family. Like, last three generations, we had children that hagan kuda shay of Somali. And I go into what have an inner family with the Utagan back home in a can Afka Sobertan. Murka Arkan in a family and Hoya Barana of Somali Barana. Aya and Arutan. Taken a put interest in Somali and Berta. So I don't have that they were in a loan of the Wadden key. Important car, Afka. Af Somali is very important. Wahaway and your identity way and Sah. My Anat Kufantin, Afka Gohoyo. Sah. Because that can imaka Nago win soon we take it. Ha. And I got so bad. So that means language can sub by Gurai. Ha. Had done a good burden. Sah. And what happened? How can could the shape? And magacaysho ma sheegay xaq bay ku dhasheen af Soomaaligana daanay gabadeen ha hooyada iyo abuu ba ku qasbay sax markaas family go very mean hakas laakiin marka madaxta marka in dhibaato tahay kuwa imka af Soomaaliyan garaneen oo imka maqan ciyaal leh oo iyaguna ma khayaa barka ciyaalkooda because iyaguna af Soomaali ma garanayaan ciyaalkooda marka af Soomaali leedahay ma garanayaan iyaguna markaas waan ayaasho xalas ma marka ayaasho waan soo galan sheekada ee hooyashood iyo waana ma taqaana even ani every year ani Somali my first language was Arabic Somali is second English instead fair lad ban ku bartay af Soomaaliga why because hooyada abahay Soomaaliga yaan back home once a year okay
ماها سمر كميجة سمر كوحي جيان أغسطس ديسمبر مركز تتكن دقن عليك كبدا نقرأ ها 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 صباليك وحالي مركز عليها قصب وبرتف صباليك الحمد لله ما شاء الله. So the responsibility when it comes to learning the Somali language, you'd say lies with the parents and not the community. Definitely. That's your opinion. Definitely. I think it comes from the family. And the advice you'd say is, you know, the parent needs to take the children back home. Yeah. Need to make sure that the children are af Somali ni ku hadle markii guriga joogan. Af guriga joogan af Somali ku hadlo. That's one of the main things. And lagu qoslin. Obviously. But do you not feel like it's the cultural difference? Because when it comes to Awali, they're more used to, you know, how do I say this? Cutthroat banter. Yeah. But in Agana, we're quite sensitive. We are a bit sensitive. Lakin wahanu malaynaya. And marka outside labahan, that kind of Somali ku hadlayan. Marka arkan dad horta waxaan horta af Soomaali waxaan noqday cay marka lagu hadlayo qofki baad arkaa saxa kan degan fresh baa lagu yeeraa okay haddii af Soomaali ku hadlo okay and haddii haysa Soomaali dhageysto wuxuu kale waa fresh markaas Soomaaligi waxaan noqotay cay la isku cayba ha waan dadka dhaqankooda ku soo noqdan and family gana and hoga saaray inuu hooyadii and hooyadii abu yeah, family got in a hoga saaran in a kind of Somali brand. That's a very good point. I'm doing in an kuidi as well. Also, imka abdul wahiri wa responsibility ka family ga. Like anu haron la wa responsibility ka community ka dan. Because aku shaga why? Because imka wakal hada imka guri lagu barto af Somali. Like hada bahdid adib dina malatay sahata dar hadid ama ina mera school ka tiktida ama anywhere after school. And af Somali lagu hadlin. Af Somali guri ku barati wa ilo bisa. So what do you think? And waxay la tahay labada dhinac oo mas'uuliyad ay saarantahay. Togo horisa waxa way family ga qoysku waxa la yidhaahdo lama luqada waa rasuu hadlo waxa weeye luqada guriga laga hadlo. Ha. Family ga guriga hadii ay leeyihiin strategiyad ama nidaam ay dujiyaan ilmaha inuu luqadooda luqadooda kowaad Soomaali ka barto oo barakala. Waxa ugu horeeya oo bartana waxa ugu horeeya oo bartana ilmuhu wax laga yaabo laanta weynaan ma iloobo ha laakiin marka qurbaha noqoto dibta weyn waxa ka jirta waxa weeye familiyada culays badan ba haysta ha marka aad eegto wadankii aan familiyada iyo dadka qaraabada iyo qofku ku dhex jooda wuxuu dhex jooga bulshadiisa iyo dadkiisa oo inta ku hadlayo laakiin halkan waxa laga yaabo ilmuhu markuu ku maqan yahay iskuul sidee saacu maqan yahay markii ma wax laga yaabo inuu soo daalan jirsanayo ha maanta dhan luqadda kale uu ka hadlayo marka masuuliyaddu saray buu family-ga u dhaafaysaa uga kacaysa community-ga tagaysaa sax community-ga hadii ay leeyihiin community centers ay luqadooda ilmaha ku barayaan oo ilmaha ku encourage karin karaan ama ku dhiirigelinayaan ilmaha ay leeyihiin waanad luqadooda barato sax ilmaha luqadiisa horumar ku sameyn karaan sida community-da kale ee waddankan degan ee sida qolankan hindida iyo pakistanida hadii sida la sameyn lahaa horumar aad loo horumarin lahaa maadaama culays weyn oo family-ga haysto aan takalaan ku daray waxa weeye luqadan Soomaaligu waa luqad aad iyo aad u hodan anigu waxaan xasuustaa aniga oo Soomaali ku hadlo waddanka jooga oo jaamacadda aan u digta ayaa waxa dhacay laan xaristay abuunka weynaa ee gaariya yaa noo yimid macallimuna luqada Soomaaligu noo dhigi jiray maalin tii ugu horeysay ee la nagu luqada Soomaali literature baa la dhigay qof waliba waxa anoo ingiriiska san doonayaa maxay qof waliba doonayaa walaal ma laakiin markii first class iyo second classkii uu sameeyay sessionskii uu reemirku sameeyay jaamacad waxa noqotay galaaskii in gaariga ma jooga ha xisadii kala ardayda leena war xisad baad leedina kaalaya luqada marka waxa ku xirantahay proficiency-ga iyo qofku nacam sida uu wax u dhigayo iyo sida luqada dadka loo fahasinayo marka waxa fiicnaan lahayd in dadkeena luqada muxuu abwaaninto kala dadkan wax qora inay xil weyn iska saaraan generation-ka Soomaalida ee qurbaha ku nool For those of you that are joining us now, the topic that we're discussing today is language, and the topic is how important is it for us to learn Somali in order to take an active role within our Somali community? And the phone lines will be open shortly, so if you want to call in and partake, pick up the phone. And the number's on the screen, it should be in front of you. So
just call up and you can get involved in a discussion. Hubak, I want to ask you a question. So, do you feel like the Somali vocabulary is changing as youth back home in Somaliland have started using slang words due to the heightened use of social media? Yeah, I think so, because Angu, I have like a few Dalinyara that message me on Facebook from back home, and half the time I don't understand what they're saying because they're talking like street slang. Angu na street slang of Somali way make a next level Somali, especially the way that they're writing it and stuff like that. So I do think it's important, and I think it's probably important also for us to identify what the Somali language is for us as Somalilanders as well at the same time, because there's a lot of words that are not in. I asked, because I was doing some research recently, and someone might be able to maybe qof sohad likaro no shegi kara. I was researching planets, so I was researching planets for my business and stuff like that. So then murba qof otaga, and I said to them, how do you say Jupiter, Venus, like someone had like the planets, and then people were like, oh, but the Kilimuthi did not sound Somali, like didn't sound from the north at all. So the question I had was, within our community, do we even like develop there might be some books in Amud or Wahasokala, but like if I go online today, we need to be able to give our literature to a young Somalilander that's sitting in, I don't know, Bristol, that is Googling Somali words, so that we're Heli Karam, because maybe their parents don't know even how to say Jupiter or Venus. So I feel like the biggest thing is accessibility to the true language is what we have to kind of get to, and maybe that's hell as a community to turn around and be like, what can language key, let's document it, let's give it to the community. So I know qof af Somali barana, yeah, I don't have to go to my family or hot family, yeah, YouTube. But what effect do you think the use of slang is going to have on the Somali? Yeah, I think but it's having an effect now, because there's words that people, and I tell qof. But is that a good thing, though? No, that's a bad thing, because then we don't even know. What I'm saying to you is, it's a bad thing, because we get to a point where we don't know what our language is. We have a caller. Let's just answer it. Hello? I think... Hello, Assalamu alaikum. Alex, where are you calling from, and what's your name? Hello? Hi, can you hear me? Yeah. Yeah, what's your name, and where are you calling from? My name is Suho, and I'm calling from Coventry. Hi. Welcome, Sodo. Thank you. What would you like to say? Do you have an opinion on the debate that we're having today, sir? Yeah, basically, waxa doonayaa in ku daro Soomaali waa muhiim u yahay dadka dhalinyarada iyo ciyaalkaba. Imika trend buu noqdo, dad badan oo dhalinyarada isku dayna ku hadlaan oo Soomaaligii way jeclaadeen, weliba markii dhinka dadkii waddankii ku noqdaan oo kale oo yaro fashionable noqday. Laakiin weli waxaa jira tacbiidkii ahaa haddii aa Soomaali lagu hadlo daa dhalinyaro leyahay oo qofkaas waa freshi ama qofkaas ingiriisi ma yaqaano inaad problemkaa kasi yara hadasaan iyo inaad like wax isbedel sideeba dhalinyaradu usu kordhinataa. But why do you think that is? Is there because there's a gap between the two types of people or the two types of Somalis? For example, there's a clash. Is that why? What do you think? I think it's because Somalis are more like Somalis are more like Somalis. I think well, after we go ahead, let's say, like 99% of Somali folks, they don't speak English properly. So, in a hostel, that I'm not sure if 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 I'm حتى ترضى عن عيالك وتنك شغلة ترضى حتى تصير في عالم يقانا like how come how gap in Thailand can I recover? Yeah. No, definitely. Thank you very much for your input. And it's a great topic. So thank you very much. All of you, how say apa they feel? I just want to say thank you. Wanu lo da hani na maga halo yo the man the rest of you. Thank you, Alan. We appreciate your call. Thank you. Bye-bye. Bye bye.
mid baan ku dari lahaa luqadeenna soomaaliga markaad aragto mararka qaarkood adigoo isleh dhalinyarta qurbaha joogta iyo af soomaaligii ku aadan yahay oo ingiriiskii ku hadlaya iyadoo waxaad arkaysaa dadkeena waxbartay ee jaamiciinta ama markay meel ka shaqeeyaan ama topic ama meel ka hadlayaan waxa uu la hadlay audiencekiisa ama dadkan meesha fadhiya waxa weyaan waa dad soomaaliya ninkii wuxuu baroor ku noqonayaa si loo yidhaha ninkan waa nin waxbartay inuu kelmad kasoo sheego tu ingiriiso dhexgeliyo dhibta ugu weyna waa taas weeye waxa weeye luqadu waxa weye just communication weye communicationkuna waxa weeye kolba halka taagan tahay hadda haddaad communitiga dhex joogta da soomaaliya yihiin waxa weyaan first languageka ku noqdo target soomaaliya ku noqdo aad kula xidhiidho haddii laakiin aad qofka professorka ama qofka dhalinyarta markuu waxbartay hadduu baroor dareenmayo inuu qof wax soo bartay markuu yahay markuu hadi jeer uu ka hadlayo uu leeyahay waxay waxa waa istraatiijiyada maxay kelmad ingiriisa wax hadi jeer uu raacinayo waxaad umalaynaysaa dadkii kale dadkii kale baranaya dadkii kale luqada ingiriis aada ugu hadlayay waxay iyaguna waxay sii malaynayaan in qoladaas ay soo gaari laadamarkaaswaxa jira hooyayaasha aabayaasha waxaan haysta accident claim management so engineer reportkii lawyerska marka lala hadlayo accidentka marka galaan waxiyo dhan third partyga marka la hadlayaan waana loo kala tarjumo waay waxay barteen dadkeena waaweyn oo imaaday gooma 90s-kii iyo 80s-kii waxay barteen in loo tarjumo iyo advice bureau inay tagaan iyo lawyers loo wax kasta loo buuxiyo imaka aniga hooyaday imika hargeysa u guurtay waxay gashaan thiriga wuxuu ahaan jiray not long ago af soomaali thiri teska imtixaankan lisanka loo galo haddii imika laga dhigi lahaa english sida imika britishka xad rata noqota british waana baratid then the british muxuu ahaa the book british British life waanad baratid for you to get the British passport hadii imika thirigii af soomaali laga dhigay britishkan waxa laga dhigi doona sida soomaali because dadkii waaweynaa waxay jecelyi inay gurigooda joogaan caydooda qaataan wixiina loo tarjumo ma arkiso qof xoogga saaraya inuu wax bal collegea tago isola barto so what you're saying is they're stuck in their ways what they've learned in the time they've come and they haven't done anything about it So for example, like you were saying, a lot of our parents came in the early 90s, late 80s, and let's be honest, 90% of the older generation who came, they don't speak English, or they speak English to a very low level, where So why is that? Why is it? And I agree that we have a problem that they don't speak Afghanistan. But at the same time, our elders, they don't speak English either, and they've been here for 30, 40 years. That's a big problem. I mean, what do you guys think? Hibak, what do you think? No, do you know what I would add to that, though? The same way that we're saying that it's the responsibility of the parent to teach the youngster of Somali, it's the same as for you, Imika, all of us speak English here. Mm-hmm. So do all of the majority of the Qurbachoga. How does it feel for us to have our parents that don't speak the language that have been here for that long? Mm-hmm. So the same way that we're putting Yaga Asara no blame ka, I feel like we have to take some of the blame ourselves, yeah? How does she not understand how to read a letter? Yeah. So I feel like there has to be some communication and maybe that will bridge the gap, the barrier that you're saying. Do you feel like it's your priority, it's your issue? Because the reason why I feel like it's hard to say that is because we all know how Somali parents are. You can't teach me nothing. But generally, right? That's how they are. You don't know nothing. No, but the question I would ask the panel today, I know with the Chogna mention, which one of us, parents can this is law. Do you get it? To bridge the gap between the two of us. No, I haven't done it.
And to solve the issue, the solutions in terms of what happened, maybe that's the way that we can get the youngsters in it. Of Somali, you know, Bartan, because if you're teaching someone a language, you have to teach them in a language you're speaking in. So then I have to be able to, in of Somali, go to Hoyo, what I say to Hai, Bisad Duatas, but then I have to know what Bisad is to tell her how to say cat. Right. For someone to learn the language. Do you not think they need to also like understand the benefit of them learning the language? And do you not think maybe Somali parents think, you know, I'm only in this country for a short period of time to bypass some time and eventually go back to my homeland? So why should I even I feel like we give them the dependency to be like ana kura ayamashan form kulu buhinaya ana kula hadlaya job center ka ana waxan ku sameeyay. So I feel like because majority of the time translator na adigu waa, so you might have more in depth into it. Yeah. The enablers are the youth. We enable our parents to get away with like Because a lot of times you're right, you're absolutely right. A lot of times we do that because one, it's just the easy thing to do, and two, your parents don't want to hear it. Teach me what? No, but what I'm saying is, yeah, you can't. Do you know what I mean? You can't dodge something before you haven't tried it. What I'm saying is, we're here in a situation right now where the parents don't speak so English. Maybe that'll bring them closer to, you know, wax ka bartaan. And all I want to think about, any shiga you siyaasada marka soo galay, yeah, and Somaliland community ge waxa soo galay. Wallahi I used to stand there and I was so embarrassed of waxa laha because it did not make any sense. They used to call me like of Somali or Maku Adasha, yeah. Like that's how bad it was, yeah. But wow. But what it is yeah, you have to have the confidence to stand there and be like, you know what, waxa ka sabim ko aniga qaadanaya. And like Amina said, community ge, especially the younger generation, we act like we're like these vases, like right. Chabaya. So maybe this will be like the communication where the two people, and I would maybe that would be talada umadan nadawana sanamantas, you know, like go to your parents, see maybe teaching them, and maybe they'll teach you back. Layer for sure. Yeah. Yes. Yeah. And waxyaaba in badana marka aad aragto wadamadu way kala duwan yihiin. Marka Scandinavia ka kala qofku marku tago compulsory waxa waa wadanka luqadiisa inuu barto. Aha. Oo dawladda khasab ka dhigaysa. Laakiin halkan dadku marka yimaadeen waxa jira service ka caadi ee qof uu leeyahay ku jirta marka meel soo leeyahay qof caawiyo tarjumaan mooda baahan. Marka ugu horeynta ay ka marayso in qofku isbigto inuu service ka u baahan yahay iyo waxa soo leeyahay. Marka qaar maalmo waxna suustaan. Aan 8 sano ka hor yaan gabadh iyo ilmeega aan tarjumay. Dhaqtar meel dhaqtaraas ku nimid. 8 sano ka dib aan maalin arkay. Hadda iyadii markaas samays karno was wareysanay marka ingiriiska way garanaysaa ku hadlaysaa wax ka soo le weydiyo way ka jawaab karaysaa laakiin confidence kiiban jirin still confidence kiiban jirin wixii wax ka soo le weydiyo iyo wax ka soo baahan tahay hadli karaysaa markaas ku wada maxaa dibta ku haysaa wax baad ku hadli kartaa markaas ku turi maayo waxa weeyaan waxa laga yaabaa in waxyaabo kale ay weydiyaan marka waxa ku dhig maalin kasta hadda aad tiraahdo waxyaabo kale la weydiinaya adum baddu isku sii dhigay moqta waxa basically saying what's holding us back is our fear of being embarrassed because if you keep on trying eventually you'll be able to express marka waxa marka qaar gudiga dib isku dhigayo waxaan oranayaa inuu si pronunciation kayga iyo si perfect ugu maadlo qof wax weyn luqaddu oo communication waxa weyn qof marka uu Soomaali yahay Soomaali ka timiday don't think you can speak like a British you're from Somalia waxa weyn just you know of course language your accent are two different things of course you've had an advantage growing up in Somaliland, do you not think so? Yeah. And learning the language from a young age compared to the people that were born here or in other countries? Yeah, I was being privileged to be born and bred in Somaliland because and marka aad wadanka ka joogto from the first year in the school waxa lagu dhigay Somali. Okay. Ba taa jaba lagu dhigay Somali oo saas soo dhigtay kadib when I started learning English I was taking a note for the meaning of any English word because I didn't know any English language. Okay. So that's how it goes. Marka qofku wadankiisa markuu joogo oo luqadiisa uu hodan ka noqdo oo luqadiisa ku hadlo wa
waxaa laga yaabaa inta kale noogu gudbi karaa. Laakiin dhibta ugu weyn inaga dadka qurbaha ee haysan dhalinyarteena ama caruurteena Soomaaliland ka yimid haysanaysa waxa weeye, halkan nolol way ku koray, ifarti badan ma gelinayo, faamilkii ma gelinayo, faamilkii laftigiisa waddankii marka ay tagaan ilmuhu waxaa la suustaa marar aan waddankii tago waxaa arkaysa hotel baa qof laga cusuumaya caruur buu wataa. Qofkii wuxuu intuuna dalabka sii dalba wuxuu isku sii dayaa inuu idhaahdo caruur ingiriis ku hadlasha joogto, qof ingiriis ku hadla ha laygu yeedho. Marka waxay ku tusinaysaa ilmahan inaan loola trit gareynay inuu waddankiisa joogo, inuu dadka magaraysa integration sameeyo, dadka dhex galo, inuu luqadiisa hadlo. Marka waxaa jira sida aan ugu qanacsannahay inuu qofku ingiriis si fiican ugu hadlo, wax ka fiicnaan lahayd qofku inuu feeraska inuu dunidiisa saaro, inuu luqadiisa ku hadlo oo luqadiisa magaraysa. Hiba, you growing up here in the UK, what kind of disadvantage do you feel? No, I feel like, especially dhalinyarada here in Somaliland that are qurbajoog, like I feel like we're getting a bit of fire towards us. But the reality is, like we were brought up in this country, our parents were hanugoranayan maalin kasta oo orod school ka tag, dadka get involved, be a part of this society that we live here in the UK. Somaha, and I've been back to Somaliland I think 15 times. And I'm telling you, I went 6 months, I went 2 months, 3 months. Af Somaliga marka soo yara barto ingiriiska kusoo noqonayo school ka education ka, like the community that you're from. I wake up every day, I'm surrounded by people that don't speak Somali. Somaha guriga imanaya waxba cunaya wa seexanaya. The amount of time that I can speak Somali is very limited. Somaha, so I feel like we have to like understand that yes, waa jeclaan lahayn inaa gaarno heerka ina dadku dhalinyaradu af Somali fiican ku hadlaan, but the reality in Qatar, like it's very difficult. You work Somali, what time do you get to speak to someone else unless you're going to a Somaliland event, unless you're coming on the TV, unless you're doing stuff that engages within your community? So what we have to do is, I feel like it's easier that la orto dhalinyaradu yu waa afka isbaraan ama hooyadooda bartaan, but like anigu I grew up, I'm not going to tell you how old I was, but I grew up to like ano qof weyna oo weli af Soomaali garanaynin Soomaa. So and it was hard, wallahi it was difficult, but I didn't have to deal with it on a day-to-day basis. Only when I go to Somaliland yara ay jireen oo malay shidi jireen oo jireen af Soomaali buku hada shidi, laakin throughout the whole yeah program tagtay inta kale laakin noloshaya I wouldn't hear someone that I would have to engage with that would be like, you don't know Somali. But this is the big problem that this is the big problem that I feel with the dhalinyarada here, because even if they speak Somali, they still choose to communicate in English. So although we're making the point now that you know, we don't speak Somali and we don't have anyone speak it to, but when we do, we still choose to speak English. Have you noticed when you're with your Somali friends, yeah, who are mainly Somali, what language are you speaking? I speak in English. Why? But do you know why? So some of my friends speak really good Somali, yeah? Okay. And I was the laughing stock. Somaha. So af Somali anugu waxa islaaya khatar maybe like BK soo degaystay ama waxa sabab. So I'm like, sick. Kelmada isticmaaliya. They look at me, they're like, salaam alaykum or to kelmada. And I'm like, this is embarrassing. So I come back and I'm like, yeah. I fall back Somaha. And I'm like, waxan waa yara aba iskada. So what I'm saying to you is, yeah, if something starts at poor, it's only going to get worse somehow, because qofku do oranaya listen himaqi waxa duntid buku hadal, like you know, sometimes the pronunciation that Somaliland the diaspora have, yeah, kalmadaha wa garanayna si khalada oranayna somehow, yeah. So inta hadal lagu yara diili garin laha la oran laha, listen, don't worry, waska caadi, if you see yara khalada hada u tiraadid waska okay. I feel like there would be more okay to singing it, I mean to speaking it, but I also think it's down to different stuff, and I agree that imika community gu shire bedelay madam imika's music, like music hala degaysta, people listen to like hedia geska, people listen to even some of my friends wa hedigaysta like back in the days qarami, like if you tell him, if you understand that, you know Somali. Of course, that's a very good point that you're making. And just going to Abdullah, I wanted to ask you, you know, just in general, how do you think we can improve this situation? What kind of steps can we take as a community? Now that we've identified the issues, how can we tackle it? Horta, the problem starts from back home. Mm-hmm. That's what I think. And I think ciidamaha jooga back home, they always target qurbajoogta. Ma xabsi bay geliyaan, gaari xadda wadaan way joojiyaan. And
waxaan isleeyahay ilaahay waxaad umalaysaa inuu madaxweynaha ku dhahay qurba joogta every summer inuku nacsiya wadanka waad umalaynaysaa markaas waxaad arkaysaa dadkii inay u tagaan halkaas just for quick holiday an ka soo noqdaan inta u tagi lahaayeen faamiligaaga soo mar oodweyn tag sheekh tag gabilay tag dhaqankaaga dhiigaaga soo baro waxay u tagaan holiday ma u tagaan wax soo baro the other problemna waxa weyaan heesaan cusub imika soo baxay heesihii hore yo heesaa imika isku mid maaha imika slang baa ku jira heesaa iyo heesihii horena mataqaana de fanaaniinteeni weyna xasan aada samatariyo fanaaniintii weyna af soomaaliga roti ku hadlaya imika anaga obviously soomaaliga ma ku hadli karno because waxaan nahay sida dhahan fish and chips aniga soomaaliga is not that good laakiin waxaad leeyahay faamiliga kooran ee xoogga saara caruurtiina ku qoslina marka soomaaliga ku hadlaan dadka halkan joogana waxaan ka oranayaa inaf soomaaliga ku hadashid caab maaha halkan waxaa loo yaqaana freshi baa loo yaqaana xaggaasna waxaa loo yaqaana america meelaha fob baa loo yaqaana markaas waxaan dhahay heesihiina iyo af soomaaligiina iyo waxaad rabtaan macalmaha maaxaad rabtaan aniga imika waxaan joogay hargeysa one month and a half ago aniga isku xishooda waxaa arkay inan abtigay ruma dhalay waxay taqaana abtirsinteeda ilaa dee nebi aadan inaba aniga yaabsaray bogta waxaa dhahay hooyo waxaaba ku halasay marunbaa mase macaashar meesha marka sa wixii aan lagu baran haddaan lagu isbarin ma baranno fahmiyaashana halkan mentalityga leeyihiin waa sida sheegtay waxa weeyaan horta every parent wax halkan jooga wax backhome bay wax ka dhistaan dool guri business caqligooda waxa weyaan caruurtida halkanaa keeno future hao yeelo ka carar haddana baddaha gala aniga hooyaday aabahe alxamdulilah meesha bayna soo gaarsiiyeen I have a business in Bristol, Birmingham, London, imikana Nottingham. Masha Allah. Way guren. Halkan waxay u imaada kaliya maalinta in appointment leeyihiin. Tar appointment leeyihiin. Ayay imaadaan. Laakiin way nagu soo dadaaleen. Every parent hadduu caqli iska noqdo, ayuu afka baranin. Laakiin caruurtiisana ayuu ku qaslin. Sax. That's good. Abdullah, do you not think they still should learn the language? Because imika waxaa tiri afka ha baranin. May afka inaad barto waxaad jirta mataqaana dad I mean for our parents to learn the English language or any other European language. Waxaad jirta dad mataqaana let's say for my department dad ka faa'iideysta dadkan af ingiriisi ku hadlin imika waxaad jira insurance kan oo computer ku jira oo qof anyone gashan kara ay ka qaadayaan 150 subhanallah way ka faa'iideysanayaan waxaan oo wijili ku samayn kasi 5 seconds comprehensive connected garage locked ay ka qaadeen 150 haddii waxay noloshooda u baahan yihiin bartaan warqadan la sugaso inakeeda marka ilaa iskuulka ka imaan u akhriyo haddii waxaan odhan baran lahayd ayagu laftarkooda meel fog bay gaar lahayd waa nafis lahaayeen inta sugi lahaayeen inakeega saddexda u dhammaan warqadan oo ku qoran urgent iyo calaamadii booliiska korka ku qoran oo bas saxa la saxaabiya kuwa saas ba stairs ka fulas ba sarqa WhatsApp-ka ugu darasa mashaallah. Abdullah, let me ask you another question. You say you speak three languages, mashaallah. Af Somali, af Ingrisi, af Arabi. So, when you were learning af Ingrisi, you already knew af Somali and af Arabi, right? Ha, I was learning Arabtin degana from the 90s illa 2004. Okay. Arabtan degana fluent baan ku rahay qoritaanka akhriska iyo hadalkaba. Okay. But what I wanted to ask is, if you came here and you learned both Somali and English here, which one was easier to learn? I would assume English because you're constantly speaking. It was the English language. Like Somali gana 2000, every year bu abi hoi gani chiren, haka baan ka barte. Tanin hoi yan family gaga, it's like 8 of us. Okay. And af Somali kenin ku hadalna. Habayartay guriga haddii la soo galo macal af carabiga every family gaga no first language waa carabi macal taagu yar laakiin haddii ku hadasho aabo afka ka dhufan jiray ingiriisi af carabi haddii lagu hadlo
waxa isugu inta qolo ka yiri galgalay dabatina ayagaas afkii kala isku caay jiray ma sha Allah sa abdu sa wadi adigu waxaad oranay wadi think mid ugu weyn waxa way in familku in barbaarada hore ay ku bilaabay ilmaha tusaale ah soo qaato wadana marka familyada boqoto xaafadada waxaad arkaysaa aabihii oo kusoo dhawayn wax qoranaya ciidankii kale xagga fadhiya marka waxaad arkaysaa in separation jiro family dhexdiisa oo isagu uu yahay ninkii soomaaligii walada kale ciidan kale yihiin marka inclusivity baa meesha ka baxda in magaranaysaa dadkii wada sheekaystaan isku mid yihiin caruurtii af soomaali lagula sheekaysto hadduu fahmi waayo maalinta horeysa nagas dhow fahmiya ta kale waxa weeyaan muhiimadda in la saaraa in community adag la helo oo encourage karaya oo dhiirigeliya daayarto qurbaha ku nool si ay luqadooda bartaan oo sanadkii oo kale la qabto awaard oo kale muuqda oo la yidhaahdo qofkaasi soomaaligii luqadii soomaaligii wuxuu intaasu levelkiisa intaasu maraya si fiican fluent ugu hadlaa oo shahaadooyin wax lagu doosiy wax waliba hadi jira incentive magaraansa yuu ku socon karaa muuqda muhiimadu taa weyn taasa noqon almost not knowing any English and being fluent in Somali and the kids being fluent in English and not knowing any Somali, do you feel like there's this is the reason why there's so much misunderstanding between the younger generation and the older generation? Because they're not really fully able to express what they want to say to each other. In Waruta, we spend half a week in Alkasu Kemane. Madame Hadan is fam, he would be on the and waalidkoo kale magaraansa uu soomaali fluent ku hadlayo ama si toos oo soomaali ugu hadlayo waxaa laga yaaba waalidku soomaali toos markuu soo la hadlayo ilmihiisu inuu jiid garan karo moogta oo wad ilmihiisu oo hadduu iskuul tago marka gradeka loo soo dhiibo ku oran doono u karo magaraansa anaa ugu sarreysa class waalidkii waxaa laga yaaba inuu sacab kaiska tunto oo sacab beenu tuntamo marka waxa weeye ismaandhaafku weyn waxa uu ka jira waxa weeyaan meeshii waxaad moodaa laba gruub inay guri ku wada nool yihiin qolo soomaaliya iyo qolo kaloo ajaanibmarka si laysku fahmo waxa weeye even haddii gurigii laysku fahmi waayo oo gurigii saaa ka dhacdo waa in level kale loo gudbo communitygiiya communitygu marka haddii community adag jiro waxaa laga yaabaa in barantigii laftigii la educate garayo la baro magaraysa luqada ingiriiska iyo iyagus waxu fahmaan kuwa kale caruurtaana soomaaliga la baro si iyagu isu fahmaan Abdulsaq, do you think one of the big factors is patience? Because do you not feel like sometimes when the child is trying to talk in Somali the parents like ku dhaqso maxaad rabtaa and even the young person's like oh mom get to the point tabu dib halkaa ka taagan waxa jirta ilmuhu markuu yar andaleba markuu af soomaaliga ku hadlayo anu kuma qoslo laakiin mararka qaar waxaan dareemaa markaan waddankii joogay ninka oromada af soomaaliga si ugu hadlo oo kale iyuu ugu hadlaya moogtahay marka waxaan isiraa dad ku jiraa war ninka waa sidee uu kasii ordaya magaraansa waanad ha waa sidaa ku jira nagas dhay uu baran karaa moogtahay marka baaniska ama waalidka waxa la gudboon ilmahan qof markuu wax baranayo waa wuu baranayaa iyagu mentality ahayn ama maskaxiyan perception inay qaadan qof inuu soomaali u yahay automatically soomaali hadduu ka hadlo qofka waa sidee inay oran moogta wax weyn ifaan wanti kale ama bay'ad kale ilmahan ku koray oo aan ahayn dad soomaali ku nooleyn luqadiisi soomaaliga marka waa in waalidkii inuu dhegeysto soomaali kula hadlo haddii uu fahmayo hooyo ama aabo sidaa mahay waa sidaa waa inuu saxo oo la helo magaraysa dulqaadka faraha badan la helo caruurtana waqti la siiyo I would definitely say like shows like this is a good bridge wallahi yeah. And I'm not just gassing up because we're fucking amanta but wallahi when I look at Somali TV and I look at the engagements within the community there's not really much like bridging the gap between the two to be able to say to someone listen yeah you are Somali wa tahay but you can speak the bit of both yeah and I feel like doing what we're doing here in terms of these kind of interactions will kind of bring them closer to be like if someone tells you I'm not perfect at it then you're more likely to want inability so like if someone tells you fantastic and I like all of the people that sit on the Somali TV stations are like
like gabay ku hadla yani then you're going to be like this is not my kind of business somehow yeah waka arresa because you're not at that level but wallahi I do think that like especially youngsters that are watching for them to think you know what I could be on the show af Somali game malamaat mustaqna ba akhirka kalmada ka baran kara dadka kale dhalinyarada kale ama dadka la shoogo ka soo baxa so I do think that like to bridge the gap we have to come up with ways of doing that without even subconsciously people not noticing that they're doing it because I have like a lot of like my sister she doesn't really speak including Somali but she told me that imika madama like obviously this is in English and there's a few words she'll learn a few words here and there Somali and then that's building up her vocabulary to be able to say you know what later on of Somali I'm gonna try it and you get and you know just before we wrap up just to also mention you also gain confidence even right now I'm just gonna speak straight to the camera it's just if you're watching this or if you what we're trying to bring across to you is to make you understand that you it's okay to not know your language okay but it's about what you're going to do to correct that or you know to learn your language that's why we've made a show like this for yourself the first time on Somali TV where it's predominantly spoken in English and you know you're more than welcome to speak in Somali but it's a way of having opening a dialogue between the two types of people that we have in our communities and it's shows like this that are going to be the forerunners for that so if you have any you know input or anybody that you might feel would benefit from this you know share and let them know and if you feel like there's anybody that would be a great guest you're more than welcome to bring them along too so that's what I feel the importance of what we're doing here and I'm sure Amina would agree with me yeah no I fully agree and I just want to say thank you to all our panelists today for joining us I want to give a big thank you to Dalmar and SNN TV UK for giving us this platform and to all the young diaspora people watching please come and join this is our opportunity to get our opinions and views across on so many different topics and issues that affect us and our community and like Ibaka said bridge the gap between our generation and the older generation you can follow us on our social medias which are dod_wadag_ both on Twitter and Instagram and Facebook and yeah see you next time thank you for watching Dod Wadag take care